gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee ucod injineer faysal cali waraabe oo ku sugan magaalada burco ayaa waxa uu booqday mid ka mid ah jaamacadaha fadhigooda uu yahay magaaladaasi isagoona kulan la qaatay gudoomiyaha jaamacadda waxa uuna ku booriyey inay qayb ka qaataan sidii loo horumarin lahaa waxbarashada dhallinyarada deegaankaasi wariyahayaga cabdiqani baafo ayaa mar kale warbixintaasi nooga soo diray magaalada burco gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee ucod injineer faysal cali waraabe oo ku sugan magaalada burco ee xarunta gobolka togdheer ayaa waxa uu kormeer ku tegay jaamacadda faca weyn ee alfa university ee magaalada burco mid ka mid a faracyada waaweyn ay ku leedahay burco injineer faysal cali waraabe gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ucod waxa ku soo dhoweeyey jaamacadda madaxweynaha jaamacadda alfa university faraceeda magaalada burco rofesor cabdiqani ibraahin xasan soo dhoweynta kadib rofesor cabdiqani ibraahin xasan gudoomiyaha jaamacadda alfa university faraceeda magaalada burco ayaa gudoomiyaha xisbiga ucod uga warbixiyey jaamacadda alfa iyo waxyaabaha ay bixiso waxaa maanta jaamacadda alfa university fareeda magaalada burco kusoo dhaweyna gudoomiyaha xisbiga injineer faysal cali xuseen oo runtii ah saaxiibka dhallinyarada islamarkaasna runtii jaamacadda saaxiib la ah xafladaa nagala soo qayb gala waan kusoo dhaweyna jaamacadda waad ku mahadsantay booqashada runtii aad soo booqatay runtii gobolkuna gobolkaagii runtii jaamacadda alfa university muddo shan sano ay ka furan gobolka todheer magaalada burco waxaa ka baxay afar dafcadood oo kala duwan waxaana soo saartaa runtii arday aada u dhisan xagga aqoon ahaan iyo tay ahaan jaamacaddu waxay bixisaa sagaal kuliyadood oo ka mid yihiin kuliyadaha caafimaadka oo ugu horeeya nursinka nutritionka medical laboratoryga nuwefriga nursinka iyo sidoo kale jaamacadu waxay bixisaa kuliyadaha i c t-ga waxay kula jaamacaddu keliga gobol ka bixisaa kuliyadda la ogaamo sharciga qawaaniinta oo dadka kasoo baxay inta badan ay ka shaqeeyan garsoorka ama maxkamadda gobolka oo aanay hore magaaladu lahayn waxay kula jaamacaddu bixisaa kuliyadda i c t-ga businesska economicska iyo social program iyo sidoo kale darajada labaad ee master programka oo jaamacadda malaysia dalka likron ku taala iska kaashadaan oo markii koowaad iyana gobolka la keenay laba dafcaad runtii ay ka qalin jabiyeen runtii jaamacaddu waxay u taagan tahay in kor qaado baahida waxbarasho ee gobollada bariga ka jira sida magaalada burco waxay kala xarumo ku leedahay caynaba shiikh iyo oodeyne inta saddexa baraanshi runtii waxay hoos diraan qaybta burco si markaa gobollada galbeedka loola tartansiiyo runtii gobolka injineer faysal cali xuseen faysal cali waraabe gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ucod ayaa u mahadnaqay madaxweynaha jaamacadda alfa university faraceeda magaalada burco rofesor cabdiqani ibraahin xasan oo ku soo dhoweeyey jaamacadda aad iyo aad mahadnidkun mahadnaqayna insha allahu tacaala way aflixi doonaana mustaqbalka marka waa ila samra samrala yeesho dalkaaga in wax ku tahay meelka wax ku tahay ma jirto dalkaaga ee wax ku tahay marka ardayda ku abuura wadannimo ku abuura wadeed ku abuura waa idinku hogaamisaan oo tacliinteeda in daarat waa in wax loo bara dadka oo marka jaamacadu inuu jaarkiisa baro uu elit fishin mugdi ka soo saara ama cilmi la-aanta waa mugdi yaa mugdi ka saara gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ucod injineer faysal cali waraabe ayaa ku ammaanay jaamacadda alfa university faraceeda magaalada burco doorka muhiimka ee kaga jirta waxbarashada gobolka jaamacadda alfa university faraceeda magaalada burco ayaa ka mid a jaamacadaha ugu waaweyn ee ka dhisan magaalada burco kuwaasoo sannad kasta soo saara kumanaan kun oo ka mid a dhallinyarada aqoon-yahanka ee gobolka togdheer kuwaasoo dhammaantood ay ka mid yihiin kuwa ka shaqeeya goobaha dowladda goobaha shacabka ee somalilan cabdiqani baafo rtn magaalada burco